xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka sida warbixintani oo inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Muqdisho محمد موسى محمد kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa markii uu furmay xildhibaanada waxay u codeeyeen sharciga iibka dheefadaaga iyo qandaraasyada qaranka oo muddooyinkanba ay soo socotay doodiisa iyo aqrintiisa codeynta oo ahayd mid gacantaaga ayaa kadib waxaa natiijada ku dhawaaqay Jeelani Nuur Iikar gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo ah shir gudoonka kulanka intaasi kadib xildhibaanada qaarkood waxay soo hadal qaadeen dhismihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya degmada Boondheere oo maamulka gobolka Banaadir uu ku wareejiyay ganacsade Soomaaliyeed si halkaasi maalgashi loogu sameeyo hadda waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo arintaasi ka hadlaya dhinaca kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaybaha dambe ee kulanka waxa ay ka doodeen sharciga been xalaaleynta ama lacag dhaqista ee argagixisada xildhibaanada ayaa intooda badan sharcigan ka soo horjeestay gabagabada kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelani Nuur Iikar Maxamed Muuse Maxamed Soomaali Channel Muqdisho